وضم مالي أوضل بكي ودق مية رو دولات كبورة ما حدنا انت هاسو سعداد وحلو سعداد ودو حما أوجد بيري هيدو خدار تلقى صور جراء لك هيني لها بورة ما وحي تما دايضو حماتي محاي نوغو هرومركا أوضل في تركيزة هرومركا كابياشا أوضل محاي نوغو دل ويني ميزانية مين أو باهني وي تاير بات كحلوان ومانا هاوش ميزانية ده لو صنعت غلاف فردا ميسانيه دروك صمرت اودنا وحو ليدينا وح كبدل كسميسان صح حد كبدش اودل ما تابع بشدان اوتاي سنه ادو شيغيس صح قبل خاصو قبل وين اه ايان الى يوم اودل هدا مركان لا هين سلنها دوي كجرت هاي لا سو خليبان وقتيغا اولولا هادين كسوسانو وحد دليشاي دخلغا ميسانيه دوو جرا قبل كا اودل انتي غلاف فردينو حاسيسن لبا ميسانيدود ارينتا سبحت كا قبات صح واحد جرتا أفضل واحد كم تهي ملها حق ميسانية قرن خمر خلا إيوه أنا سلاه هذا حل بدن ليس كما صارين وين عند الظروف بدن سمعلا ما قد إيرتو مثلا قبل كه مرودي جه قبله مرودي جه عاصمة دي بأخو تعالى عاصمة دنا خرج كأوجو بدن ميسانية ده ayaa lagu dhex isticmaalaa ee mararka qaar dadka reer Hargeysa waxa dhibtaa iyagoo dayag laftirkoodu duruufaysan ya in loo wax loo tiriyo ayaa dhibtaa laakiin waa xaqiiqo in kharashka ugu badan ee miisaaniyadu ku dhaxbaxo magaalada Hargeysa way fasir ka bixis sidoo kale dhaxbaxa wuxuu ugu dhaxbaxaa miisaaniyada qaabka ay u taala waa qaab waxa ay af Ingiriiska ku dhahan centralized wa meel bay ku urusanta ee gabi ka wasaaradda waxbarashada ayaa la oodanaya laakiin uma qaybsana wasaaradda waxbarashada ee Togdheer wasaaradda waxbarashada ee Awdal wasaaradda waxbarashada ee Saaxil sida uma qaybsana ma gobolaysna taas maxay keenaysa waxyaabaha iibka ah oo dhan waxyaabaha la soo iibinayo imika maalmo dhaweyd waxa warbaahinta aad ugu jirtay waxa ugu yar stationery-ga oo in badan oo kamid ah awda looga geeyay de halkan waa maxay sababtu waa maxay ma waxan jirin meel laga iibsadaan jirin ayada yaani la naga dhaadacinaya waa maxay sababtu ee sababtu ah marka si dhexe loo qorsheeyo wax meel dhexay ku baxaysa ka kaalay shaqaalaha iyo arimahan ka kaalay okay bariga waxaan isku daynay ala laqalla kaga soo bilow 200kiiba labadii aynu ku bilownay Togdheer barigi aafada burco ay loo bixiyay ilaayo bina hada ayo soo iyo sanaag aynu horumarka bariga sameeyno ayaa jira haddana marka la isku wada geeyo gobolada dalka tusaale ahaan xagga markay noqoto qaabayaasha dhaqaalaha markay noqoto haddii wax loo oran kara awdal wax maalgelin oo muuqdo oo qoosan oo hal mar la galiyay oo weyn waxa ugu weyn wadada dila iyo boorma intay dawladda dhex ku darta bal hal soo sheego xabad kale oo dheeraad loo galiyay sababtan marka u leeyahay waa taa maxay nugu horumarka awdal laftirkiisa horumarka kaabayaasha awdal maxay nugu darweynay miisaaniyad meena u baahnay gobol khaaso gobol weyn ah ayaan ilaayo awdal hada markan leeyahayna salaalnaha dawey ku jirtaa la soo anu lixda gobol baan dee u fikiraya marka awdal iyo salaal isku daro maxaa loogu dari waayay meena u baahnay waxay leedahay awdal xeeb ballaaran bay leedahay meel qura oo dikad maanta ka aho si hagaagsan wax uga soo dagaanide ma jirto sayla cabaa dunyada yar yar ku soo xidhaan duruufta saylacna waa ognahay maqaamiyadii magaalada dhexdeeda ahaaba maanta badda ka dhex muuqda oo kaalay airportkii boorama ee intaa ahaa airportada ugu muhiimsan Soomaaliland ya ayaa de muddo dheerba maanta xidhan way taar baad khilaawan wana maana hawsha miisaaniyada laba sanad golaha fadhida miisaaniyada noo soo martay awadna waxa uu leeyahay inaad wax ka bedel ku sameeyaan sax had ka bedeshay awdal ma taa cabashada aad u tahay sanad u sheegiso sax
وطبعا تلابوين ده دورة بانو أيام قادنا رنتي كغصو بلو نقال خوري يو يهدبا هددا وحن قرنا انت نمي كل شيء يدو قراء على ده قلاحان والا نقاح يايو رير عضل سحيحين تاسواتا ميهير قلين وانا سببتان قولة يا حي ما بلان قادي كرنو النتيجو وحند أبلن قادي كرين نوح خلما عطبا ميش المهيمة عد دانو إلى المك كنترول لا عد كهل كي كيانية قرا هدا آخر فصو عد لغو مخلا بحيو صو عد لغو مخلا بحيو صو عد لغو مخلا بحيو قرا كهل حوك سعوي قرا كهل قرتين لا عبشين قرا قرا كهل هو قاري شو جدون كه يو جد دمارية طلبات ربنا ميسان دوك شيء ميسان أريد أنا خلاص هلا إنه خلنا دبيسي كودي مركا ما هو de qarsoono waa arin aan aanu sameeynaa deeqa aan kaga hadlayno awdan waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo koob ka tahay jidadku marka saqad ay dhacdeen ku sheegay meel ala meel la maraa la waayay wadan male awdan baki waa degmay yar oo duleedka buurama ah meel ala meel ay yani meel kama jirto magaalada baki yani markan magaalada aan uga hadlayo meel kama jirto buurama haddana intaas oo saacadood wax loo socdaa wada xumo awgeed beereheedu khudaarta laga soo jara ee la keenay lahaa boorama waxay timaadayada xumaatay wada xumo awgeed wada xumo awgeed way xilmaanadu maanno warqadana qorteen aan miisaaniyada kaga hadlaysay dadka xilmaanadii dadku ay soo doorteen awdala bal bulshada waxa faafay ka tisaa halkan ay ku socon weeyay iyo maxaa qaldan halka meel kale kaba socon waayayna waxa deedacday duruufo badan baa de la isku miisaamiyay marka in aanay imika ahaan dee suurtagal ahayn oo sanadada dambe la tixgelin doono ayuun baa dee noo soo baxday marka waa dadaal socda waa dadaal socda ma aha wax dee hal mar aan ku wada dhacayo ma waxaan ku salaysan tahay wax kale ma aha waa kaabayaashan deetana markii duruufihii aan la isla eegay ayay yidhaahdeen dee dib noogu dhiga kaadi badana waa loo gogol badiyaa udul meel lama tagayso kasoo kal dambeba ma joogto waxaan sugnaaba waa kal dambe haddaad ko miisaaniyadii hore aqbasheen oo tii labaad aqbasheen ta saddexaadna laga yaabay inaad aqbashaan saa reer odolla u adeeg laadaan sidaad sheegtay horta wallaahi waa fiican tahay sidaad u dhigtay warqadda waqtigan qornay kal hore ma ahayn kal hore waxaanu dalbannay waxyaabo yar kooban waxaad ogaataa duruufaha lagu yimid deedeen duruufaha sahlan may ahayn oo golaha mar alla markii aanu nimidna khilaafaadkii ka bilowday dee waad la socotaa markaa isku duba ridna wax ee aanu wax diyaarinay ee koobaadi waa markan ha marka waana dee xujo hortaala golaha goluhu miyuu qadin doonaa awdal mise ma qadin doono waa xujo hortaala anigu see noqon maayo ka sii degdegay hadday mar dhacday weligeedba saasa iskaga dhici doonta horta dee odhan maayo waa see erey dee u yaala ereyga adimika had uguba tiri unbaa u yaala golaha hor yaala dee waan ka shaqaynaynaa waan ka shaqaynaa laakiin go-aankooda ma hayno anu go-aanka xildhibaan kale ma ballan qaadi karo laakiin waa xujada hortaala gola waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa